gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha Soomaaliland ayaa waxa uu ka hadlay shuruudaha laga rabo shaqaalaha dowladda si loo aqoonsado inuu horay uga mid ahaa shaqaalaha Soomaaliland inta aan la bilaabin barnaamijka madaxtirinta shaqaalaha Soomaaliland. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayaga Faisal Maxamed Aadan FIFA. Kulan warbaahineedkiisan uu ku qabtay xarunta gudaha hay-adda shaqaalaha dowladda ku leedahay gudaha Hargeysa, Sharmaake Axmed Maxamed Geela Dacar, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, ayaa waxa uu soo bandhigay shuruudo uu tilmaamay inay halboolo u yihiin shaqaalaha dowladdu inay ka sii tababarshaystaan korinta aan la bilaabin barnaamijka madaxtirinta shaqaalaha dowladda oo xilligan gabagaba uu ku dhow yahay qorshihiisa bilowga howlqabadka baaxadda leh ee tirinta iyo sidoo kale tayeynta shaqaalaha dowladda. waxaana sida warbaahinta uu sheegay gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu la isticmaali doonaa qalab casri ah oo si dhow uga qayb qaadan doona sidii loo kala hadin lahaa shaqaalahaasi iyo sidoo kale shaqaale ku tababaran hirgelinta barnaamijkani. waxaana uu yidhi sidan: shuruudda koowaad ee qofka shaqaalaha laga yeeyay waxa weeye inuu leeyahay kaarkii muwaadinnimada jamhuuriyadda Soomaaliya. kaarkaasi waa kriteria ee sugi doona inaad tahay qofkii magacan iska laha. haddaba si aad kaarkaa u hesho, shaqadan oo ka bilaabi doonta wejigeeda koowaadi xarumaha wasaaradaha ee ku sugan Hargeysa, waxaa lagaa doonayaa haddii aad leedahayna inaad degdeg ugu gudbiso xafiiska xuduudda shaqaalaha ama muhiima xusuuskaaga. haddii aanad lahayn, waxaa lagaa doonayaa inaad imika isku diiwaangeliso. taasi oo keliya waxay caddayn kartaa qofka magacan iskale inaad tahay. haddii ogow adigoo wejigeeda soo gaadhay, weliba bilaashba ugu daabacaya kaarkaagii muwaadinnimada. haddii aad qaalin weydo, annaga waxay noo qoran tahay qofka magacan iska lahayn oo magac qof kale doonayay ku aadeystaan ku shaqayso. annagu kuma tixgelin doono inaad tahay qofki shaqaalaha baarkaaska ah. waxaan u qorni doonaa ama u aqoonsan doonaa aagaan dhigaaga yahay. marba gobolka aanu galayno baanu miisaska ku wareysan doonaa imikan uu miisaskani wuxuu ku wajahayay shaqaalaha xarumaha Hargeysa ku sugan. qorshahani ayaa hadiiba sidiisa u dhaqan kale waxa uu si weyn u kala hadin doonaa shaqaale tiro badan oo sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda mushaharka ka qaata goobaha dowladda isla markaana aan ka soo xadirin shaqooyinka iyo kuwo kale oo ku qaata masabiye iyo sidoo kale xilal aanay lahayn oo dakhli ahaan ka badankii uu ku diiwaan gashanaa. waxaana arrintani faahfaahin horle u noqon doontaa Soomaaliland oo hesha shaqaale xisaabsan oo xirfad leh. oo Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA TV, Caalamiga Soomaali Cable, magaalada Hargeysa.